بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هل كان شركة جنشرايد دارية هي يعني دعوين كي عن صامري يوحي عن سوتشوري إن عنك شكيو aan waqti waqtiyada kamera kamida oo ah 1987 ayaan ka soo baxay magaalada Habura la yiraahdo ee burco ka xigta out comfort ka xigta waxaan ku tala galay inaan dawladdi madka wadanka xukumeysay aan wixii aniga itaalkayga dhaawac u geysto oo dadka cadaadis badan ku haysay gumaysi fara badan ku haysay dil iyo dhac fara badan ku haysay ayaan doonayay wixii itaalkayga aan anigu markaa awoodi karayay inaan dhaawac u geysto aan halkaasan soo maray waxa jiray markaa farda fara badan oo ay lahayd dawladdu oo joogay taarka aruuriyad joogay kacab jiray ceelka kaba dheere la yidhaahday magaalada xagga galbeedka koonfur galbeedka xiga dabadeed tanaabta banaanka aruuri isaga daaqtagi jiray fardahaasaan waxaan damcay inaan intaan dhacno aan ula galo SNM si sahanka dhulka cadowgu joogo aan ugu sahansanno markaas halkaasaan soo maray adigu waan soo gategtay adigu dhowr habeen baan jidka joogay fardihii waan soo gaaray goor galaba ayaan soo gaaray oo laba saddex habeen maalintaan uga ka yimi laba saddex habeen kadiba halkaa faras baan ka kaxaystay ka qabsaday farda uu ku jiray iyo isagiiba waan gowan raaciyo waan kaxeeyey meesha taar baa ku xidhan xoolo fara badanina way ku jiraan oo taarka markaa waa la furay seer ay ahayd meeshu markaa xoolihii la dhoofinayay ayaa loo furay oo ah min fara badan oo ganacsatadu leedahay ayaa ku jira dadkuna aad buu u maraya fardihii waan kaxeeyey kii aan fuushanaa baan ku kaxeeyey markaan taarkii dabadda ugala baxay oo aan xagga bariga ugala saaray waan meelahaas riyaagteeda maryaabay fardihii faraa badnaaye dee aan xarkaha aanan ku wadina iga soo hadheen kii aan fuushanaa un baan kaxaystay dowladda militarigeedu wuxuu joogay meesha la yidhaahda balihiile way deganaayeen waraabeeyana way deganaayeen balihiile waan maray goor fiida baan maray markii aan balihiila maraayey adigu magaaladan ka casheeyey waan ka baxay meesha ay degan yihiin waa waddada ee baabuurta ay istabta u dhigteena kaoo dabeedna dhinac baan ka maray waan iska guureeyey waan iska tegey jidkan habeenkaa joogay subaxii dambe ayaan ka fuulay markii aan ka fuulay adigu dhuqoshay baan galay dhuqoshay markaan marayey baa laysoo qabtay dhuqoshay markaan marayey ayaa laysoo qabtay waxaa laygu soo riday jeelkan burco markii laygu soo riday ee aan muddo ku xidhnaa adigu afartan casho ku xidhnaa maxkamaddaa lay geeyey toban sannadood oo xadhiga baa laygu qaaday iib muulahayn ambiil ma lahayn yacni haku dhammaysa uunbay ahayd iyo amar ilaahay inuu kaasii daayo toban sano markii laygu qaaday waa lay qaaday transfer baa lay diray mandheera lay geeyey mandheera markaan ku xidhnaa muddo gaadhaysa sannad ayaa waxaa bilaabmay oo 88kii aanu galay
ayaa waxa soo galay ciidamadii SNM ee magabadayaasha ahaa ayaa gobolkan tuug dheer soo galay waxa taarka marka jeelka haya inaan reeriyooni soo hab jala inankii uu noo warrami jiray adigu subax walba uu noo warrami jiray saaka halkaasay maraysa saaka halkaasay maraysa saaka halkaasay maraysa adigu sagaalkii subaxnimo ayuu daaqada naga hadlay wuxuu yiri burc magac kale leedahay buu saaka waa subaxii jimcee burc la soo galay marka aan alxamdulillaah baan nuri maxabiis fara badan baa ku xiran meesha ciidamadii ardaydii iyo macallimiintii 28-kii UFO ee Hargeysa ka mudaharaaday baa ku xiran oo qaar rasaasi ku taaloo dhaawac yihiin oo qaar daanan ku jajaban yihiin oo iyo macallimiintoodii baa ku xiran tahay xabsi daa'im midan bay ku xukumeen sagaal casho oo ay burcu rasaastu ka dhacaysay ayaanu anaguna halkaa aanu warka kala soconay subax sagaaladkii ayaa ninkii loo oran jiray maxamed cali ilaahay naxariistii jannaha siiyo isaga iyo ciidan uu wataa magaalada la yidhaahdo cadaadley ay soo galeen wixii joogay way laayeen habeenkii halkiibay u hoyadeen subax tobnaadkiibay annagana weerar nagu soo qaadeen oo jeelkii iyo dhulkiibay weerar ku soo qaadeen ilaahay mahadiyaha ka gaadho subaxa waanu guulaysanay waana laga jabiyey jeelkii waanu iska jabinay markii aanu subaxii rasaastii bilaabantay salaadii subax markii aanu ka baxnay baa rasaastu bilaabantay ilaa iyo saddexdii galabnimo rasaastu si ay inay la-eg tahayba way dhacdhacaysay saddexdii galabnimo markay ahayd bay ciidankii noo soo galeen SNM albaabkii hore gaari jiiba lagu soo dhuftay xabadiisa gudaha ay soo galeen kii jeelka haystay iyo askar kaleba ku laayeen xagga iyagii u soo dhaafeen oo xero dambe oo weyn baanu anagu dee ku jirnaa xagga iyagii u soo dhaafeen markii aanu aragnay inay ciidankii SNM yihiin ayaanu anana albaabadii iska jabinay waanu ka dareerna alxamdulilaahi rabbil caalamiin dad badan baa ka baxay 843 nin ayaa ku jiray iyo dumar 843 qofba way ka baxeen kii jeelka haystay oo majeerteen ahaa wuu dhintay niman baa jiray dee majeerteen ahoo SSDFT ka soo galay oo dal waddanka dhexa loo siiyey baa jiray oo nin walba meel la geeyey oo SSDFT la soo xareeyey ka mid ahaa kii jeelka haystay oo majeerteen ahaa wuu dhintay askar kale oo ka hooseysay oo daarood ahayd way dhimatay dadkaa meesha laga sii daayay cid walba way lahaayeen ma reexaan bay lahaayeen ma jeerteen bay lahaayeen ogaadeen bay lahaayeen ulbahantay lahaayeen hawiyay lahaayeen isaaq bay lahaayeen yacni cid kasta oo soomaali ka midihi waa ku jirtay adigu waxaanu isugu tagnay markii aanu jeelkii ka baxnay habeenka waxaanu isugu tagnay dugsigii tababarka ee Mandheero oo halkaa jeelka ka xigaanu isugu tagnay habeenkii halkii baan nuu hoyanoo gaar iskaga qabanay subaxii dambe waxaa naloo furay 4 maqsin oo hubka buuxa naloo furay oo noo furay ninkii maxamed cali iyo ciidankii uu watay oo dee meeshii qabsaday iyo annagoo ku biirnay wixii daarood ahaa ma jeerteen iyo ogaadeen iyo ma reexaan iyaga gaar baa loo saaray waxa la yidhi idinma aaminayno haddii waddanka aanu qabsanana dee dalka ka mid noqon dadka ka mid noqon baa ka mid baa ahaan doontaan haddii aanu dee jabnana dee waxa weeye idinkiiyo sidaa ku tegaysaan baa ayaa idin taalaa sidaa waddankiinu ku qaban lahaydeen ciddii aanu gudbin karna iminka doonaya inaanu gudbinina waa gudbinaynaa buu ku yidhi markaa hub idiin dhiibi mayna buu yidhi idinku haddaad tihiin dhulbahanta waanu siinayna dhulbahanta isku qolaannahay buu yidhi isku dalbaanna laakiin ma jeerteen iyo ma reexaan iyo ogaadeen iyo ma aaminayna buu yidhi
sidaasu hubkii noogu fasaxay nin waliba qorigaad garanaysa kala soo baxay buu yiri nin waliba qorigii uu garanayay buu kala baxay halka maalintii waxaanu ku hilba karsanay anagoo waanu iska hilba qalanay waanu iska qada karsanay casarkii waxaanu soo weeraray ciidan faqashtii ka mid oo diyaaradii keentay berbera oo madaafiicdoodii iyo waxoodiiba jiidaya ciidan infantry oo fara badan oo diyaaraduu keeneen waxaasaanu soo weeraray oo dhinaca abdaal ayay naga soo weerareen anagu maxaabiis baanu u badannahay ciidanka maxamed cali wataa ma badna boqol nin buu ahaa adigu nin wuu dhintay oo nin halkiibaanu maydkiisii ku aasnay cid kale oo wax gaadheen may jirin boqolkii nin waxaan kale ee hubka sitaa waa maxaabiistii oo dee tuf baa ku dhacday iyo qushaashada waxaan la yidhaahdee jeelasha laga isticmaalo oo tufuu noqonaysa baa ku dhacday oo dad socon karaya ama dad dagaalami karayaba maaha ciidan xoog leba halkaa galabtii nagu weeraray afarta koonaana laga maray habeenkii waxaan joognay meel gacan libaax guuraha gacan libaax dhexdooda reer u hoyanay waanu ka soo baxnay maalintii gacan libaax baanu soo dhex marnay habeenkii dambena go'aanu joognay go'da weyn iyo tayar miday tahay mooyaane adigu go'ahaasun baanu joognay subixii annagoo ka soo baxnay oo lugaynayna ayaa waxaa naga daba yimid ninkii maxamed cali oo gaari 19 iyo gaari jiibaho uu jiidayo isku jiidayo ku socda barco ayaa naga daba yimid waanu soo raacnay burcaanu galabtii halkaa ka soo galnay shantii galabnimo xeradaa goonaad ayaanu ka soo galnay burco dagaalkii ka dhacayay markaa ka baxaydii markii ciidanka SNM uu dee dabada u baxay iyo dadkii dagaalamayay ayaanu burca iskaga baxnay intii ka dambeysay intii ka horreysay burcaanu ka dagaalamayno ku jirnay ka baxaydii uun baanu ka baxnay dhacdadaasu dhacdo aad iyo aad iyo aad kolley xasuus gaara igu haysa ayay ahayd kabacdi dee hawdkii laysugu tegay iyo dhulkii laysugu tegay baanu ayaanu qabanay iska lugayno lug baanu dee ku tagnay anaga iyo nin kayse la yidhaahdo kayse sugaal bile ayaa halkan ka wada baxnay oo kala wada lugaynay adigu habeenaanu sii soconay aakhirkii dhuqoshay baanu tagnay dhuqoshay baanu kaga biirnay ciidankii iyo dadkii dee dagaalamayay ee qadiyadii iyo ay hayseen dee ay lagu tacdiyey ee meesha ay isugu tegeen baanu ka mid ahay dagaalo badan oo aan galay way jirtay run ahaantii kii taala buureed ee ragga badan ku dhintay waan ku jiray waxaa naloo diray anaga galabtaasoo aanu jidgooyo ka galnay meesha la yidhaahdo coodanle iyo balidhiga dhexdooda ayaanu ka galnay kii gubad xariir isaga waan ku jirnay gurma dambaanu ku nimi waqti dadkuba jabay oo raggiiba jabay baanu nimi adigu dagaalo badan oo aan galay way jirtay laakiin kolley kii iigu saamaynta badnaa kaaman dheero uun buu ahaa marka waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaalkaa taala buureed galabtii markaanu ka soo baxnay ee rag badan oo dhintay naloo sheegay ee rag dhaawac oo fara badan la soo qaaday raggii dee rag fara badanina waa dhintay rag badanoo dhaawaca waa la soo qaaday dhuqushay adigu markii dambe anagu dee maanaan xaggii taala buureed maanu qabanay dhuqushay iyo ciidankii dee maydka haasiyun baanu soo raacnay meeshan layahaa dharyeelay baanu ku hilba qalano ku qada karsanay galabtii waanu joognay habeenkiina dhuqushay baanu kolley isugu nimi wixii uun soo cawawaatiyey marka waxaan halkaa ku yara darayaa ujeedada yacni hadafka iyagu uu ahaa ama dadkan dagaalamaya hadafkiisa uu ahaa in dowladda militariga ahayd ee waddanka haysatay ee dadka laysay ee kufsatay ee dhaawacday ee dishay aanu annagu wixii dhaawac aanu u geysan karno aanaan uga tugin hadday tahay ku dhufo ka dhaqaaq
هداي تهي وير عنو لوليس عنو صارنو أو كويرنو هداي تهي يعني ودوين عنو قلو هداي تهي يعني نوع كستو أو عنو كداوعي كرينو إنانو كوين إنانو كدينو أو أولتقنو وعنان كلابقين أيوم باق أميقا هدف كيغو وها مركاني منكاسو يعني عدو بيهايين داتك اللو صدري وعدادين إيا حسوق إيا دلب كورا وحلالي وحيانو داو عوغي سنكرين انا عن كلمان نام بغينا ونوغي سنين مركا نمانكا سو داو عبادن بيدتك قارسيين نمانكا نمانكا بي كونفور تشوغي اي سوب بو اي الي ريرو قوي وحولي وحبان نلوغي ستي دولد دي ودن كهي ستي ينبا وحنوغي ستي دولد دي ودن كهي ستي نكونفور ونبي هيد الدولد كلم ميهين ويساق ميهين دي مركا عادو وحان كوغبا قبين اياه منك إلهي بأنك ففري إمن كان سيانو أقول نقول ناوي عدكتي